أباره وفقرن مدوين كودن بيجي سومالان وحي كوشرتي حالات نرولي دو أدقى تاسو هاي السببين أبارد دبر دير أدو أي كيرين روبكو سيچي ديگانة دا حلقي لوغة برتين دي وايي دير إيجو إسكوحي أيان أي دوكسن ديگانة دا قار غبرادة بريا سومالان واميليه كودرنا مدوين كودن بيجي أباره كوهب سدين وحان وقتigan أباره أي كيرين أي غلافتين دونيا تراب بدن يديگانة بدن وحالوف إنجرن غضي inta xoolaha xilligan ka sii noolna waa xayeesh aan xeerada qaar kood ka kicin socdaalaan ugu kuurgelinay waqtiga xilligan ka jira deegaanada bari waxaan ku gaarnay deegaanada u dhaxeeya Codale Talabuur iyo Bildhig oo lagu magacaabo Xodayle kaasi oo isugu soo guureen wajigi hore abaarta dadkii ka soo kala yimay gobolada Sanaag Sarar Sool iyo Saaxil balaanta dadkaasi waxa u dheer biyo la'aan iyo godad maran oo ay qoteen ku rajaynaya bal hadda wixii la siiyo waxaan deegaankan xodayle beelaha degan duqeydooda iyo odayaashoodu waanu kula kulanay geed weyn oo ay warka iyo wacaasha ku kala qaataan ay noogu warameen xaaladda adag ee soo wajahday iyagoo sheegay inaanay arag gurmad iyo gargaar midnaba 100 halaad iyo 5 tiraari la ha maanta maxaad ka haysan 100kii halaad waxaan ka hayaa intaas oo 20 saaka iyo 20 arooro habeen guurahe aroorkay waxa ka balan taga saarayaa waa farta aadigi koor aadigi waxaan ka hayaa farta 5 tira inay maanta halkii inay dhin jar cas bixisay dhin jar cas ninkii caqliga maanta wuu dareemaya iyadoo abaar hore lala soo jiifay haddana ta maanta shan tabilood ee isku xirka ah deer waayo guwa labadaba isu raacday ninkii wax kala garanaya maanta wuu dareemaya baa leen marka wax weeye waxaan kaga baxaya dee wuxuu yiri ee la uma maqna idina uma maqna haybe maxamuud baa la yiraa waxaanu nahay dadkii soo guurtay ee ka soo guuray ee coodan le isugu yimi waxaanu ka koobanahay shan gobol oo Soomaaliland halkii ku haray aanu nahay dawladda iyo Soomaaliland wax gurmadana waxaanu ka helay raashinkii berigii hore yimi coodan le ee la isugu yimi wax gurmada oo dawlad ka yimi oo gudaabareed ka yimi oo islaamba ka yimi waxaanu aragnay intaana laba jibaar kama gaarin dadka islaamka ee caalamka waxaanu u sheegaynaa halkaa waxa yaal intaas oo tuula coodan le Bildhig Talabuur xareeranka inta u dhaxaysa 150 reer oo soo guurta abaayaal waxaanu u baahanahay gurmad degdeg ah waxaanu u sheegaynaa dadka arrimahan u qoseeyaan oo ah ila ma madaxweyne ila iyo caaqilinta u dhaxeysa dadka xilkoodu mas'uuliyadoodu inay saaran tahay xilkooduna iyaga uu guudka ka saaran yahay oo dadkaas ay u baahan yihiin wax gurmada meeshaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay dadka soo guurtada waxa weeye Xodayle meesha la yiraahdo labada magaalo aanu nagu dhow midna xoolo nooma taga dhaan ari midna nooma tago dadkaasi horta bal riisana kale ilaah waa bixiye waxa uu liitaa waa haraan wuxuu u baahan yahay dawlad iyo wax waraabiya iyo gurmad buu u baahan yahay ilaah baa gurmad leh haddaba sheekh muuse sahal oo goobtaasi isaguna soo gaadhsiiyey laba booyadood oo biyo ah oo aan bar kaga dhacaynin baahida dadkaasi iyo dunyadaasi haysata ayaa waxa uu baaq dheer u diray guud ahaanba xukuumadda Soomaaliland xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta baahida dadkaasi haysata in ummaddu dhulka ku jirta la ogaado hoos ha loo gungaado waxa laare iyo wixii loo qaban karo ha loo soo dadaalo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baryaynaa ilaahay baa ku filan ilaahay baa isu soo ururiyey dhulkoodii ay ka soo barakaceen ka yimaadeen ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa ugu shubo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala mid hodana waasaca ugu shubo oo dhul qol dadku waa isfuule ilaahay kala dejiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayna ummaddu waxay ka timi gobollo fara badan waxaa halkan maanta jooga kuwii Saaxil ka yimi waxaa jooga kuwii Sanaa ka yimi waxaa jooga kuwii Saraar iyo Sool ka yimi waxaa jooga kuwii Burciyo Togdheer ka yimi iyaga hadli doona wixii soo gaadhay ummadda ka soo gaadhay runtiina dhammaan dowladda mas-uuliyad baa arrintaa ka saaran barasaabada gobollada dadkoodii baa dhulka ku baqteeyo haraad la liita maxamed mooto telefishinka caalamiga bulsho burco